aynu islaah barnaamijkeena kaga faa'iideysan doonaa bal hadda hoos baynu u dhaadhici doonaa dhinaca caloosha iyo xanuunada ku yimaada gaar ahaan xanuunka loo yaqaano dacar dhiigta amaba noocyo ka mid a gaasarida oo la odhan karo dadku waxay u yaqaanaan soomaalidu afaf kale amaba magacyo kale islamarkaasina doctorku uu ka mid yahay dhakhaatiirta aqoonta iyo takhasuskaba u leh waxaan ugu horreyn doctorka weydiiyey maxaa ka jira xanuunka loo yaqaano dacar dhiigta xanuunka loo yaqaano dacar dhiigta dadku waxay u yaqaanaan calaamadaha markuu qofku matago ama dhiig ama wax shaah bigeysa u eg ama kafeega u eg midab caynkaasa markuu qofku matago ayay had iyo jeer yahaan dacar dhiig buu qofkaasi yeeshay ama dhiig caadiya oo kaa xoolo laga garaco bay ku arkaan dacar dhiigta xanuunka waa calaamad laakiin xanuunaa keena maxaa keena way badan yahay xanuunada keena dacar dhiigta xanuunada keena ugu badan waxaa ka mid a xanuunka loo yaqaano peptic ulcer disease ama nabarada caloosha iyo midhciirka yar qeybta u sokeysa ku dhaca kuwaasoo ku keena keeni kara inay qodmaan oo caloosha qodaan oo ay diirka caloosha hoose qodaan ilaa ay gaarsiiyaan in uu keeno uu dhiig keeno waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid a markaa xanuunada sheegayo waxaa ka mid ah xanuunada gastriga nooca loo yaqaano h bylorida ama h bylori helicobacter bylori baa la yhaha waa bacteria caloosha icd-da la nool oo la noolaan karta caloosha icd-da lama noolaan karo bacteriana inta badan kuma noolaan karto laakiin awood u leh inay la noolaato awood u leh inay wax ka bedasho caloosha dheecaanadeeda awood u leh in ay waxyeesho caloosha diirkeeda sidaa darteed ay keenayso inay nabar ku keento markaa nabarka ama caloosha qeybo kamida ku keento ama qeyb mindhaceerta kamida ku keento oo marka dambe qofku hadduu daaweyn waayo uu dhiig matagayo dhiiggaasna ay hadiyasee dacar dhiigga dadku ay u yaqaaniin waxaa ka mid ah dadka daawooyinka isticmaalaan loo yaqaano dawooyinkan garaaca dawooyinkan garaaca maxaa ka mid a dawooyinkan dawada cascas ee ibuprofenka la yidhaaho dawooyinkan dumarku ayamka u yaqaaniin liq oo luud iyo habar kiciya iyo waxyaabahaas dawooyinkaasi waa dawooyinka garaaca loo isticmaalo dadku aad bay u cunaan iyadoo dhakhtaru u qorin bay cunaan farmasiyada haddaad u aragto dawooyinka aadka loo cuna loo isticmaalo dawooyinkaasa ka mid a waxay keenaan dawooyinkaasi inay caloosha waxyeello ku keenaan marka dambena ay nabar keenaan nabarkaasina uu keeno inuu qofku dhiigba tago way doctore xanuunadaasiba waxaa la odhan karaa waa xanuuno gastrida hoos imanaya mise waa nooc kale oo ka mid a xanuunada caloosha ku dhaca xanuunadaasi waa xanuuno loo yaqaano gastriga gastritis baa la yhaha gastriga isaga soomaalidu gastri bay u yaqaaniin gastrida marka laga hadlayo ama xanuunada gastriga caloosha ku dhaca gastritis baa la yaqaana kelmada qalaad waa xanuun ku dhaca yacni caloosha xanuunada caloosha markaa way badan yihiin aad bay u badan yihiin gastridu hal nooc bay dadkeenu yaqaana gastri way haysuun bay yidhahdaan laakiin gastridu noocyo badan bay leedahay mid dawaa keenaysa mid infection baa keenaya mid waxaa keenaya calaamado kaloo halkay iska galaan hunguriga iyo caloosha ayuu ku dhacaa oo had iyo jeer dadkan habeenkii markay seexdaan wax kusoo kacaan ay dhahaan udub iyo tiir bay soo galay waxyaabahaas oo dhan waxa weeyaan waa noocyo ka mid a gastrida laakiin noocaan keena waxaynu ka hadlaynaa inagu dacar dhiigta noocaa dacar dhiigka keena waa nabar ku samaysmay caloosha iyo midhicirka yar taasoo ama bacteria keentay ama daawo keentay ama dadka had iyo jeer caba khamriga uu keenayo ama had iyo jeer dadka sigaarka caba ee iyaguna infectionka bacteriada ku dhacday uu ku keeni karo infectionkan waxaa keenta bacteria loo yaqaano h bylori bacteriyada had iyo jeer imka waxaa la ogaaday in xitaa lagu kala qaado in cuntada marka la wada cunayo dadku kala qaadaan meelaha aadka loo kala qaadanay kamid tahay markaa qofkii oon saxarada si fiican isaga soo meedhin hadduu qof kala salaamo ama cuntada la cuno xanuunka uu ka qaadayaa bacteriyadaasi marka hore waa xanuun deg dega bay keentaa in caloosha qofku olol uu dareemo inuu yalaalgu dareemo inuu caloosha waxba cuni yar cuni kari waayo inuu halkaa had iyo jeer rubadka qeybta ay dadku soomaalidu sakaarka hoostiisa halkaa ay istaabto had iyo jeer beerka ay xanuunayaan laakiin waa calaamad ka mid a gaastari qeybta ay istaabanayaan ay xanuunto kadib haddii dhakhtar uu baadho waxaa laga helayaa bacteriga h bylorida haddii la daweyn waayo waa markay isu bedelaysa inay nabarka keente ee dhiigga matago marka waa la daweyn karaa waxaana lagu daweeyaa daweyinkan lagula dagaalamo infectionka ama antibioticska loo yaqaano xanuuno ka yimaada amaba ka iman kara meel caloosha ka hooseysa ama ka sareysa sida keliyaha oo kale amaba macdanta oo kale xubnaha taranka oo kale ma saameyn karaan caloosha iyo xanuunkaas kale ma keeni karaan ama waxba ma keeni karaan waxa haddii aynu ku noqonno xanuunada dacar dhiigta meelo kale ka iman karaan ha xanuun beerka ku dhacay haddii uu ka yimaa hadduu u jiro oo beer xanuunku qofka ku fogaado oo uu isu bedelo baynu nihi sidii chronic ama uu ku raago muddo wuxuu keenaa dhiig buu matagaa marka waxaa taa ka mid a hunguriga xidiida ku yaalla ayaa barara dhiiggana taasaa keenta haddii qofku had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa markuu dacar dhiigta laga hadlayo hadduu qofku matag badan dhiigga yeesho oo uu saxaradana ku arko dhiig marmarka qaar waxaa laga yaabaa dhiiggii faraa badna uu matagayay inuu midhicirka uu gaadho oo caloosha qofku xagga dambe ka dhigo saxarada xanuuno kale oo had iyo jeer keeni kara dacar dhiigta
waxa u badan xanuun had iyo jeer midheerka iyo caloosha saameyn ku leh laakiin saameyn kale haddii aan ka hadalno waxa ku keeni kara beerka kaliya haddii kaliya shaqeyn waayaan had iyo jeer iyaduna cilada kale bay ku keenaan oo caloosha iyaguna laakiin inta badan dacardhig ma keenaan way doctore dacardhigtii markaynu macnayno waxay noqotay qayb ka mid a xanuunadan ay keenaan bakteriyada amaba nooca loo yaqaan H. pylori-da waxay noqonaysaa dad fara badan in ay astaamihii amaba waxyaabihii lagu garan karayay marka laga yimaado hunqaacada dhiigga ah iyo saxarada oo dhiig soo raaco xanuuno oogada sare ee caloosha ka muuqan kara oo qofku uu dareemi karo markuu cuntada isticmaalo marka uu hurdo marka uu socdo oo kale ma jiraan astaamo lagu yaqaano oo qofku uu kaga duwanaan kara dad kale haayo waxaynu soo sheegnay in xanuunada xanuunka dacardhigtu ay siyaabo badan ku iman karto marka waxay ku xidhantahay hadba wixii keenay hadduu qofku daawooyin isticmaal daawooyinka garaaca aynu soo sheegnay had iyo jeer waxay ku xidhantahay intuu isticmaalayay waxay ku xidhantahay nooca uu isticmaalo waxay ku xidhantahay dawada inta miligram uu isticmaalo hadduu muddo wado marba markii ka dambaysa nabarku uu sii samaysmaya ilaa marka dambe uu dareemo xanuun badan oo aanay xitaa daawooyin gangaasterida loo isticmaalo aanay jabin karin sidaa darteed nabarro badan baa ku samaysma caloosha waxaanu dareema hadii jeer xanuunka u badan wuxuu ka dareemaa lafta sakaarku halkay ku dhamaato halkaa yara gudka ayuu ka dareemaa xanuun badan oo olila oo isqabanayo hadday cuntooyinka qaar uu cuno basbaaska cuntooyinka ay ku badan tahay basbaas ku badanye hadduu waxyaabaha soodhaa la isticmaalo wuu kasii daraa waayo nabarkii ayay dhaawacayaan hadduu koofiga isticmaalo waxyaabahaasoo dhan hadduu qofku H. pylori uu qabo isaguna waxaa laga yaabaa inuu calaamado yeesho halkaa xanuun halkaasoo xanuun leh inuu yar yeesho yalaalugo inuu matag yeesho inuu cuntada si fiican u cuni kari waayo waxyaabahaas u astaamo lagu garan karo haddii uu qofku dee isticmaalayo khamriga muddo badan uu isticmaalo marka dambe isaguna waa kaa aynu sheegnay marka dambe markuu beer xanuunku sii fogaado mar keliyan buu isagu isku arka un dhiigga un matagaauno isagoo calaamad badanoo marka hore lagu sii arko in beer xanuunka iyo waxaa mooyaane mar keliyan buu dhiigga sii daayo isagoo dhiiggan xanuun ba lahayn buu qofku matagaauno waxaynu usoo gudbi doonaa marka aynu aragno marxaladihii iyo xaaladihii iyo astaamihii iyo habdhaqankii lagu yaqaanay noocan loo yaqaano dacardhiigta iyo xanuunada ay keentay caloosha ku dhaca waxaa imanaysaa dhakhtaradii reer somaliland ee adigoo aad ka mid ahay bashiiro oo laga yaaba inay goobo caafimaad fadhiistaan aqoontan caafimaadna amaba dalka dibadiisa ay kusoo barteen maantana loola kara waa dhakhtaro daaweyn kara cabashaa jirta oo dadku ay ka cawdaan inta badan inaan dalka gudihiisii waxba lagaga qaban karin xanuunada uu ku jirta ku dhaca maxaa loo isticmaali karaa daawo maxaa qalab loo adeegsan karaa maxaa tala iyo xal iyo caafimaad aad u haysaan dadkii qabay xanuunada waa su-aal aad u wanaagsan weeyaan ummadana faa'iido u ah baan filaya dadweynaha reer somaliland horta waxaan aaminsanahay in xanuuno badan oo uur ku jirta oo ay ka mid tahay xanuunadan ka sheekeynay ee dacardhigtu ugu horeyso la daaweyn karo dhakhaatiirta aqoonta lena ay fahmi karaan dhammaantoodna ay fahmi karaan dhakhtarka u fiirsadaa ee si fiican uga baarandegaa dawadiisa iyo sida loo baadhayo dadkana iyaguna cilad kale ku jirta waxaa ku jira had iyo jeer dawooyin aan loo qorin waxyaabo talooyin kaleo dad kale ka qaataan dhir ay iska isticmaalaan oo cidi u qorin waxyaabo kaleo iska isticmaalaan oo aan had iyo jeer dab isku dheji iyo waxyaaba yacnii waxaa ku badan dadka waxyaabaha talooyinka aanay dhakhaatiirtu bixin ee dadka kale ee aan aqoonta u saaxiibka ahayn ay bixiyaan baa ku badan sidaa daraaddeed waxay ku keenaysaa taasi dhibaatooyin badan waxaa laga yaabaa isagoo gaastari ka cabanaya inuu dawada garaacun wado gaastarina wuu ka cabanaya marka waxaa laga yaabaa tii gaastariga inay sii tii garaacanay sii xanuunka biinaysay xanuunkii ma jabayo isagaana suuqa kaybsay isagaana isdilay qofkii haddaynu soo noqono waa la baari karaa waana la daweyn karaa kow waxyaabaha ugu horeeya lagu baari karo maxaa ka mid a haddii bakteriyada aan sheegayno dhiigga laga baari karo way fududahay H. pylori haddii laga helo qofka daweyn baa la siiya saddex dawa lasugu daraa dhakhtar walba waan arkay uu ku daweeya waana lagu daweyn karaa xanuunada kale ee iyaguna haddii loo fiirsado ee ku dhaca caloosha shayga u badan ee la isticmaalo ee muhiimka ah waa shayga loo yaqaano tuumbadan caloosha midhicraha la geliyo ilaa caloosha la geliya loo yaqaano endoscobiga tuumbadaasi waxay faa'iido u tahay saddex shayba waa lagu arkaa kow cilada hunguriga hadduu qofku kansar leeyahy hadduu gaastari leeyahy hunguriga lafteeda iyo halka iska garaan caloosha leeyahay haddii nabar ka soo baxaan hadii waxyaaba badan baa hunguriga cilad badanna ku dhacda hunguriga waa lagu arkaa laba caloosha xanuunada ku dhaco dhan waa lagu arkaa gaastarida ka mid a kansarkaa ka mid a xanuunada beer xanuunka oo iyaguna saameyn kale ku sameeya ka mid a xanuunno kale oo iyaguna meelo kale kaga iman kara ayaa ka mid a oo lagu garan karaa xanuunadaana waa lagu gartaa midhicirka yarna waa lagu arki karaa iyo midhicirka weynba labadaasna xanuunada ku dhaco dhan waa la arki karaa haddii xitaa laga shakiyo cad baa laga qaadi karaa cadkaa la beeri karaa waa la baari karaa xanuunka laftiisa inuu kansariyay inuu gaastariyahay waa la garan karaa maanta wadankeena marka tuumbada endoscobiga way taallaa meelaha qaar annana waxaan rajeynaynaa in
bisha soo socota ay iman doonto oo weliba si casri ah loogu daweyn karayo dadka loona baari karayo. Sidaa daraaddeed waa la baari karaa oo baaritaankaasa ugu fudud, laakiin waxaa muhiima in uu qof kastoo xanuunsanayo xanuunada ka cabiri aanu isagu isdaweyn, ee intuu idhaaha tii gaastaridaysi aanu isdaweyne uu dhakhaatiirta la tashado, waayo gaastaridu hal nooc maahe, ilaa 20 nooc ba ayay ka badan tahay sababaha keena. Su-aal baan ku weydiin jiraa, ma jirtaa doctore xanuunada caloosha ku dhacay ama badacdhigta ama ciladaha caloosha ku yimaada ma keeni karaan haddii nadaafad darro afkii ay jirto oo qofka nadaafadii afka iyo ilkaha iyo cuntooyinka xilligu isticmaalaya haddii aanu ka taxadirin oo aanu iska nadiifin ma keeni karta xanuun caloosha ku dhacay? Had iyo jeer nadaafad darrada afku xanuun keliya oo caloosha ma keenta, xanuuno badan bay keentaa. Waxyaabaha u daran ee ay keento waxaa ka mid ah had iyo jeer saameyn badan ku leedahay wadnaha. Wadnaha khatar badan bay ku leedahay nadaafad darradaasi, haddii uu qofkaasi ilig buko dheecaankaasi uu gudbi karaa markiiba wuxuu raaci karaa inuu wadnaha saameyn ku yeesho. Waxaa kaloo ka mid a dhibaatooyinka kale xanuunadan had iyo jeer cunaha ku dhaca ay xuqadaha ka mid yihiin iyo xanuunada kale ee afka ku dhaca ee nabarada soo saara inay ka mid tahay nabarada qofku isku arko afka kaga yaala had iyo jeer inay ka mid tahay waxyaabaha nadaafad darrada keena. Laakiin xanuunka gaastaridu inta badan in uu xanuunka infectionka iyo daawooyinka iyo waxyaabahaasi keenaan mooyaane in ay ka qayb qaataan kicinta oo laabdilaac ay ka qayb qaataan mooyaane had iyo jeer si toosa uba keenaan xanuunadan caloosha ku dhacay gaastarida. Marka bulshada Soomaaliland qiyaastaan aad qiimeyso xaaladaha xanuunka ee caloosha ku dhacay ee dacadhiigtu ay ka mid tahay saameyn intee leg bay ku leeyihin? Runtii way badan yihiin dadka, dad in badan baa ku imanaysa oo dadka ama dhakhaatiirta u imanaysa iyagoo ka cabanaya xanuunkan dacardhiigta oo kuoranaysa ma allah markaa dacardhiigta aan isku arkaababa nafisaaba, waana xaaladda ugu xun markuu qofku isku arko dacardhiigta, waa xaalad xun baa la idhaha. Yacni waqtigaa nabar baaba jiraba, qofkuna waxay aaminsan yihiin dadkeenuna inuu saacadda u ladnaaday oo uu dareemayo nafis. Sidaa daraaddeed waxaan oran lahaa dadka ha sahashanina dacardhiigta. Dacardhiigtu waxay keeni kartaa dhimasho, waxaa la yidhaha had iyo jeer 90% sagaashanada ka badbaadan baa la yidhaha, 90% dhimasho ay ku keentaa. Sidaa daraaddeed waxaa aada u muhiima in uu qofku dhakhtar la tashado oo aanu isagu isdaweyn inuu isoran, waxaa laga yaabaa daaweyn ama wax kasii daraba inuu sii isticmaalo, taasina ay ku keento. Dadka qaar waxaa hodo amaba ay arkaan haddii ay saxaradooda dhiig ku arkaan, inta badan waxay adeegsadaan bawaasiir baa jirta. Xaaladaas oo kale doctore ma la odhan karaa waa xaalad ka duwan xaaladii dacadhiigta, mise waa laba astaamood oo labaduba yeelan karaan? Waa su-aal aad muhiim ah. Sidaan soo sheegnay, dacadhiigta hadday badan tahay boqolkii waxaa la yidhaha 50cc hadduu dhiiggaasi dhaafo caloosha saxaradu, had iyo jeer 50cc hadduu ka yar yahay ay sii dha caloosha bedesho madow bay ka dhigtaa qofku saxarada. Hadduu madow ku arko dacadhiig buu taga madowna saxarada ku arkaa madow, sidii daamarkoo kale ama madow buu ku arka dhiig caadi. Hadduu ku arka hadday 50cc ay dhaafto dhiiggaas uu dhaafo caloosha ka imanaya iyo midhciirka yari, waxaa la yidhahdaa dhiig caadiya ayaa caloosha ayaa xagga dambe soo raaca, dhiig caadiya qofku isku arka. Sidaa daraaddeed marka hore laakiin waa inu qofku yeeshaa dacardhiig oo uu mataga dhiigga, kadib hadduu bato waxaa nidhi uu konta siisi ka bato waxaa lagu arkayaa inuu saxarada soo raacayo. Laakiin waxaa jirta xanuunno kale oo iyaguna qofkii oon dhiig matagin oo aan dacardhiigba lahayn uu qofku yeelanayo uu xagga dambe dhiig ku yeelanayo. Waxaa ugu horeysa xanuunkaas sheegtay babaasiirta ayaa lasoo qaada, waxaa ka mid a cadaad ka soo baxa xagga malowda ka soo baxa, kansarada ka mid a, waxyaabahaas oo dhan baa ka mid a iyaga. Marka hadii jeer waxay ku kala duwan yihiin, qofku waa inuu marka hore dacardhiig yeeshaa kadib dhiigga xagga dambe, laakiin dhiig xagga dambe khali haddii la arko cilad midhicirka weyna baa jirta. Okay, doctore waxaan ku weydiin lahaa su-aal kale oo la xidhiidha isla xanuunadan caloosha ku dhaca oo la odhan karo waxay xiriir la yeelan karaan amaba ay astaan ka mid noqon kartaa xanuunadan ku dhaca caloosha dacardhiigtu ka mid tahay. Xanuunka la yidhahdo gaardilaambiyada amaba noolaha ku nool caloosha dhexdiisa, isaguma u ekan karaan xanuunada aynu ka sheekeynaynay, mise astaamo ka duwan buu leeyahay? Su-aal muhiima weeyaan. Xanuunka gaardilaambiyadu waa xanuun ku dhaca midhicirada, inta badan midhicirka weyn saameyn ku leh, marka dambena keena heer haddii la daaweyn waayo shuban baa lagu arkaa qofka. Marka shubanka lagu arko, shubankaasi haddii iyo casiraad iyo dibiro badan waxyaabahaasa lagu arka, waana xanuuna lagu kala qaado had iyo jeer nadaafad darrada ee qofkii qaba haduu qaadsiinaya cuntada lagu kala qaado cuntooyinka iyo qofkii oo saxarada iska midha u qaadi karo, waana fududahay daawadeedu oo si fudud baa loo daweeya marka qofka saxarada xanuunka laga baaro. Hadduu qofku gaardilaabiyadu ka bixi weydo ama la daaweyn waayo, had iyo jeer waxay keentaa kaga duwanta iyadu malabsorption baa la yidhaha. Malabsorption waxaa looga jeedaa midhicirku yari wuxuu nuugaa nafaqada, nafaqadii la nuugayay ayaa midhicirka weyn raacaysa, taasina waxay keenaysaa in saxaradiisi xitaa lagu arko subag
in fitamiinada ay soo raacaan marka dadka qofku nafaqo darro iyo shuban aan joogto lahayn hadii jiray ku dhacaan marka saas ku duwayo dowdiyo waxaan filayaa in doktor bashiir uu wax badan idin ka faa'iideeyay dhinaca caloosha iyo xanuunada ku yimaada gaar ahaan xanuunkaasi ee dacaadhiigta iyo xanuunka hepatitis C-ga loo yaqaan iyo waliba kuwa kale oo aan filayo in qarkiin aad dareemi kartaan ama baad arki kartaan oo aad ka tashan kartaan isla markaasina aad fahmi kartaan waxa intaas idin dheeraa dowdiyal muqaaladaasi aad arkayseen oo dhamaantood baaha kuwa iyaguna ka turjumaya noocyada xanuun ee uu doktorku inooga waramayay isla markaasina aad fahmi karto in hadii ay xaaladahaas yimaadaan in muqaaladaasi aad arkayseen ay yihiin kuwa tilmaamaya xaaladda kakan ee halista ah ee calooshaadu ay gaari karto hadii aad iska gaari weydo amaba aad xidhiidh la yeelan weydo dhakhaatiirta dhinaca caloosha ku takhasusay ee doktor bashiir uu ka mid yahay isla markaasina waxa uu doktorku fariistaa sida idiin muuqataa cisbitaalka caalamiga ah ee global oo isagu ku yaala degmada ibraahim koodboro waxaanu ka mid yahay cisbitaalada casriga ah ee magaalada hargeysa waxaanu doktorku uu yahay dhakhaatiirta reer somaliland ee wax ku soo bartay wadamada dibadda aqoontiisuna ay tahay mid isu dheelitiran waqtigiisa iyo qiimihiisa uu ina soo siiyey ayaan uga mahadnaqayaa aad iyo aad ayaan doktorku uga mahadnaqayaa barnaamijkuna waa barnaamijkeeni caafimaadka oo toddobaadka dambena aynu kusoo qaadan doono mawduucyo kale oo kuwan la xidhiidha oo dhakhtarka iyo kuwo kaleba aynu uga faa'iideyn doonaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa daawadayaal waa farsamadii sharmaarke iyo cabdi cumar jibriil oo aan idinku dhaafayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu